wasaaradda amniga dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxyadii ka dhacay magaalada tan muqdisho iyadoona ay wasaaraddu sheegtay inay ka hortagtay qaraxyo kale oo lala damacsanaa inay ka dhacaan magaalada tan muqdisho warkan waxaa inoo faahfaahinaya cabdillaahi maxamed daacad iyadoo galinkii dambe ee jimcaha kooxo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen al-shabaab ay weeraro qaraxyo watay ku kala qaadeen baakinka hore ee hotel dorbin iyo agagaaraha taallada dhagax tuur ayaa wasiirka amniga dowladda soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka banaadir si wada jir ah u gaareen qaar ka mid a xarumaha isbitaalada ee dadka ugu badan la gaarsiiyey maxamed abuukar islow ducaale wasiirka amniga dowladda soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dadka ku geeriyooday weeraradaas ay ahaayeen dhallinyaro ka yimid xeebta liido iyo haween ku ganacsanayay agagaaraha goobta qaraxu uu ka dhacay waxaana uu sheegay in dowladda soomaaliya ay gargaaro caafimaad oo dibadda ah u samayn doonto waxaan nimanka dhagar qabayaasha oo shacabka soomaaliyeed inay ku maadaan mar hari habeen ay isku dayaan waxay dhacdeen galabta in meesha fiyaad la yidhaahdo ama hotelka dorbin baarkinkiisa ay baawuur la beegsadeen halkaasna waxaa goobtaas markaas maraayay dhallinyaro badan oo kasoo baxday leyda ka timid dhinacan leyda maanta maadaama jimce ahayd sidoo kale dad kaloo dumar habeenoo meesha wax isaga gadgadanaya marka dadkaasay meesha ku laayeen sidoo kale baawuur kala jira iyagana ay kusoo beegsadeen dhinacan siidka inay kasoo galaan ciidamadoo halkaas aad aada ugu ammaanayna ka hortageen markay ciidamada kasoo baxsadeen xabadaha lagu furo baawurka meesha kugu qarxay sidoo kale waxaa la socotay shan naftood haligayaa ah shantaasna waxa waa ciidanka aad aada ugu ammaanayaa goobta ay ku dileen intaasaan maanta dhacday marka waxaan shacabka soomaaliyeed mar in badan hore ugu codsan haddana ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan leenaa annaga marna ma niyijabayno dadaalka ay ku jiraan ciidamadana qaybahooda kala gedisan iyo annaga marna ma gaabin doonno ilaa aan kasoo afjarno qarax inuu ku dhaco wadanka soomaaliyeed dhanka kale guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yiriisow ayaa dadka shacabka waxa uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka waxaana uu ugu baaqay in marka ay arkaan falal amniga liddu ku ah inay la socodsiiyaan ciidamada ammaanka qaraxii maqribkii ka dhacay magaalada muqdisho isgoyska fiyaad iyo kii kale labadaba waxaan leenahay intii ku dhimatay ilaaha u naxariisto inta dhaawacana ilaaha caafiyo dadka dhaawaca isbitaalada ku booqanayna waxaan ilaaha uga baryayna inuu bogsiiyo gobolka banaadir iyo dowladda federaalkan wax alaal wixii la qaban karo oo qabanayaan shacabka soomaalida waxaan rabnaa inay ku midoobaan la dagaalanka argagixisada waxaan rabnaa in shacabku ku midoobo in dadkaas dhibaatadu gaarta aan wax u wada qabanno wadankan wuxuu u baahan yahay in aan nidhaahno kooxaha argagixisada waqtigoodu waa dhammaaday waana inaan ka dhabaynaa shacabka soomaaliyeed guryaha ay ku dhuumanayaan dadkan waxaas ay kusoo abaabuleen ku samaynayaan dad unbaa ogaa qof kasta soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo hay-adaha amniga si aan uga guulaysan kooxaha argagixisada cabdillaahi maxamed cumar daacad telefishinka s b c magaalada muqdisho